waxay leeyihiin wuxuu leeyahay saa'ilkeena qur-aanka wuxuu sheegaa dhulku inuu fidsan yahay qolyahan muxuu ahay falag culumta falaga waxay sheegaan inuu dhulku wareegsan yahay ama kubad yahay mar kale qur-aanku wuxuu sheegaa dhulku inuu fadhiyo iyaguna waxay leeyihiin dhulku waa socdaa marka maxaa say isu waafaqaysa si kooban ayaan uga rajaynaya insha allah taala sheekh inuu uga jawaabo jazahu llahu khayr بسم الله dhulku waa fidsan yahay waana kurawi labadaba wey wuu fidsan yahay oo dee waa idinkaa arka waa like a ball weliba waxay yidhaahdaan waa sida beedkoo kale inuu sidaa yahay waa masale iska fudud waayo dayuuradda maanta galbeedka u duushaa barigay kaaga imanaysaa hadaynu xaggaa u duullo barigaynu ka soo geli karnaa waana masale mushaahada hadda yacni maaha masalo u baahan adiladii cilmiga ahayd ee la baari jiray caynka waa masale mushaahada yani waxa la isweydiinayey dayax gacmeedkii la saarayay nimankii muslimiinta ahaa culamada muslimiinta la isugu yeedhay markaa niman muslimiina raacaya 24 saacadood 16 jeer bay dhulka kusoo wareegayaan markaasay u tukanayaan bay wadaadadu ka fatwoonayeen saacad iyo badh kasta habeen iyo maalin buu dhammaynaya saacad iyo badh kasta habeen iyo maalin buu dhammaynaya markaa saacad iyo badhka ma 5 salaadood baa la tukanayaa mise 24 saacadood baa la sugayaa mar la tukanayaa waayo ninkana 16 jeer dhulka kusoo wareegayaa waxaan uga dan leeyahay markaa dee waa masale mushaahada waana waxyaabahay culamada muslimiintii waagii hore taqriiriyeen waxaan filayaa qarni السابع أو السادس عند العلماء المسلمين waxay ahayd masaa'ilka caamka aan murankuba ka jirin ee la wada rumaysan yahay waa markaynu kuraweynimada ka hadalno waa jiraan dooda yaroo imika lagu soo qoro website-yada iyo meelaha kan oo rag dan le ay waxyaaba yar rasa sawiraan oo golob yar oo cadceed yar oo halkan marayso oo saan u socoto laakiin waxay u badan tahay inaanay saxahay taasi waa masalada koowaad ta labaad maxay ahayd sheekh ilaawi socodka iyo taagnida socodka iyo taagnida dee wuu soconaya weliba dhowr socodoo kale noocu soconaya socodka qaarkii waa waxay fusuushu ku samaysanto xagaa iyo jiilaal iyo gu iyo waxa kale socodka qaarkiina waa waxa habeeniya maalinta ku samaysanto yani inuu on its access inuu ku wareegaa waa waxa keena habeeniya maalinta yukawiru leyla cala annahaar baa ilahay tilmaamaya takwiirka ma taqaana takwiir alcimaama waa sidaa sheekhu imika u duubay oo markaad cimaamada saa u duubto ilahay wuxuu leeyahay habeenkiiyo maalinkan isku duuban waa isku duuban yihin waayo habeenku markuu sii baxaya maalintu soo gelaysa xagga kalena maalintii baa kasii baxayso habeenkaa soo gelaya waa takwiir takwiirkuna wuxuu ku yimaadaa bay leeyihin wareegga dhulka wareegaya cala kulli xaal masaa'il aynu hadda wakti badan u hayno adiladeeda cilmiga ama nusuusta ay culamadu daliishato laakiin waxaan leenahay un culamada muslimiinta ee caamka ee masaa'ilka kan ka warrama qadiiman wa xadiidan labada masalabada way sugayaan wallahu aclam